Burburkii dowladdii Muammar al-Qadaafi ee sanadkii 2011 waxa uu ahaa barta ugu weyn ee wax ka beddelay juqraafi siyaasadeedka qaaradda Afrika. Qadaafi waxa uu ahaa gaashaan xakameeya socdaalka, kooxaha xagjirka ah iyo maamulka xuduudaha ee Saxaraha. Xaaladda ka taagan gobolka galbeedka Afrika waxa ay maraysaa maanta meeshii ugu xasaasisaneyd taariikhda cusub ee qaaradda. Xiisadda u dhaxaysa isbahaysiga dowladaha saaxil oo ay ku midaysan yihiin wadamada Burkina Faso, Niger iyo weliba dalka Mali, iyo dagaalka kala dhexeeya ururka dhaqaalaha ee dowladaha galbeedka Afrika ee ECOWAS ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Senegal Madaxweyne Faye waa mid salka ku haya eedeymo culus, waana iska hor imaad u dhaxeeya laba aragtiyood oo gebi ahaanba kala duwan. Aragti ku salaysan madax-bannaani qaran iyo midnimada qaaradda Afrika ay doonayso, iyo mid ku salaysan hanaanka reer galbeedka u adeega. Madaxweynaha dalka Nigeria Bola Ahmed Tinubu ayaa eedeymo culus u jeediyey hoggaanka dalka Mali iyo xulafadiisa, isaga oo ku eedeeyay in dhibaatooyinka amni ee Nigeria salka ay ku hayaan amni darrada ka dhalatay wadamada gobolka saaxil. Warbixintan daawadayaal waxaynu ku eegaynaa xaqiiqada taariikheed iyo xididada dhabta ah ee rabshadaha, in mar walba doorka ugu weyn ay ku leeyihiin dowladaha reer galbeedka, iyaga oo mar walba ka shaqeeya dib u dhaca gobolka iyo qaaradda. Madaxweynaha dalka Nigeria maanta waa lagu maadsanayaa, waxaana lagu tilmaamayaa inuu yahay madaxweyne daciif ah iyo hogaamiye aan maareyn karin xaaladaha dalkiisa ka taagan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dalka Nigeria ay ka taagnaayeen mudaharaadyo rabshado wata, kuwaas oo ay sameynayaan shacabka, iyaga oo shacabkaasi ay ka cabanayaan musuqmaasuq iyo wax istabamarin ba'an oo uu ku kacay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka. Dalka Nigeria maanta waxa uu wajahayaa sicir barar badan oo markaasi ka taagan dhanka dhaqaalaha, iyada oo mar walba ay sii qiimo beelayso lacagta niiraha ee laga isticmaalo dalka Nigeria. Maadaama uu u muuqdo madaxweynahan ayaa la leeyahay mid doorkiisa gabay, waxa uu iloobay shaqada saxda ah ee u taalo, waxaana lagu tusaaleynayaa in dhibaatada oo dhan ay u keentay nidaamka uu ka midka yahay ee dimuqraadiyadda reer galbeedka, kaas oo ah hab loogu talagalay in lagu boobo kheyraadka Afrika. Madaxweyne Tinubuna waxaa lagu sheegay inuu yahay wakiil loo adeegsado danaha shariikiga ah ee ajnabiga iyo dalkiisa, gaar ahaan danaha kala dhexeeya dalka Faransiiska. Madaxweyne Tinubu maanta waxa uu eedeynayaa wadamada saaxil, isaga oo lagu tilmaamay madaxweynahani inuu iloobay in Boko Haram ay Nigeria ka jirtay muddo dheer ka hor inta aysan Mali iyo Burkina Faso aysan gelin qalalaasaha maanta ka taagan. Qalalaasaha dhabta ah ee gobolka saaxil waxa uu bilowday sanadkii 2011 kadib markii xulafadii NATO iyo madaxweyne Nicolas Sarkozy, madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska, ay afgembiyeen oo ay laaleen nidaamkii Muammar al-Qadaafi ee dalka Liibiya. Hubkii lagu rabshadeeyay Liibiya iyo maleeshiyaadkii hubeysnaa ee halkaasi lagu abaabulay ayaana galaaftay oo gubay dalalka Niger, Algeria iyo weliba dalka Mali iyo guud ahaan dalalka galbeedka Afrika. Waxaana markaa kadib la sameeyay mashaariic aad u fara badan oo markaasi gobolka lagu kala qaybinayo. Waxaa ka mid ah mashruucii Aswad. Reer galbeedku waxa ay sameeyeen mashruuc aan taariikh ahaan iyo dhul ahaanba jirin, iyaga oo dalka Mali ka sameeyay mashruuc loogu yeeray Aswad, iyaga oo doonaya in ay gooyaan waqooyiga dalkaasi Mali si ay kheyraadka u qaybsadaan. Hubka dhigistii maalinkaasi lagu sameeyay dalka Mali dimuqraadiyadda darteed waxa ay keentay baa la yiri in ka badan 100 askari in maalin qura la laayo, sababtoo ah maleeshiyaadka waxay haysteen hub aad u fara badan, halka askarta Mali 3 ilaa 4 askari ay hal bunduq ama hal qoray oo kaliya ay ku dagaalamayeen oo ay wadaagayeen. Heshiiskii dalka Algeria ee Algiers 2015 ay ku gaareen dadka Tureega ah ee markaasi maamula mashruucan loo yaqaano Aswad oo maanta Biritaaro Imaaraadku waxa ay galeen heshiis 2015, waxauna ahaa heshiis lagu tilmaamay inuu ahaa mid isdhiibid ah oo Mali lagu qasbay in waqooyiga dalkaasi u dhiibto maleeshiyaadka, halka Nigeria iyo ururka ECOWASna ay maamulayeen oo markaasi ay ka shaqeynayeen qaybinta dalkan. Kooxda Boko Haram waxa ay ka bilaabatay baa la yiri dalka Nigeria sanadkii 2009 xilligii madaxweynihii Maxamed Yuusuf. Sanadkii 2009 oo kaliya waxaa halkaasi ka dhacay qalalaase dhimashadiisu ay gaartay in ka badan 800 oo qof. Xilligaas saaxil waxay ahayd dhul nabdoon. Burburkii dowladdii Muammar al-Qadaafi ee sanadkii 2011 waxa uu ahaa barta ugu weyn ee wax ka beddelay juqraafi siyaasadeedka qaaradda Afrika.
Qadaafi waxa uu ahaa gaashaan xakameeya socdaalka kooxaha xagjirka ah iyo maamulka xuduudaha ee Saxaraha, waxaana la sheegaa isku dhafka hubkii cuslaa ee laga soo boobay bakhaarradii Liibiya iyo xubnihii guddiga Tureega ahaa ee ka soo laabtay dalka Liibiya waxay abuureen awood ciidan oo ka badan tan dowladda Maali ee xilligaasi uu hogaaminayay madaxweyne Amadou Tamaane Traoré. Waxaa cad baa la yidhi in reer galbeedku ay u dhiibeen hubkaasi kooxaha xagjirka ah ee hubeysan iyaga oo lahaa dana istaraatiijiyadeed, taas oo ka dhalatay in gobolka Saaxil la gubo oo maanta laga dhaliyo dhibaatooyinka ugu badan ee dhanka amni darrada ah. Faransiisku waxa uu Maali galay sanadkii 2013 isaga oo wata magaca Operation Serval oo kadibna isu bedelay gumeysi toos ah oo markaasi lagu boobayo kheyraadka dalka. Intii ay joogeen askarta Faransiisku dalka Maali iyo gobolka Saaxil ku dhawaad 10 sano, halkii kooxaha hubeysan ay baabi'i lahaayeen waxa ay ka sii ballaarteen sidii hore iyaga oo isku ballaariyay waqooyiga dalka, sidoo kalena gaaray gobollada dhexe ee Burkina Faso iyo weliba Niger. Faransiisku waxa uu adeegsaday baa la yidhi istaraatiijiyad ah divide and rule oo ah qaybi oo xukun, waxa ayna magaalada Kidal ka dhigeen meel ka madax bannaan maamulka Bamako iyaga oo u oggolaaday in maleeshiyaadka markaasi MNLA loo yaqaano inay halkaasi ka taliyaan. Iscasilaadii madaxweyne Ibrahim Abuubakar Keita iyo weliba soo bixidii madaxweynaha haatan ka taliya dalka Maali General Assimi Goïta waxay calaamad u tahay baa la yidhi markii ciidamada wadaniga ah ay ogaadeen in joogitaanka ajnabigu uu yahay mid sii dheereynaya dhibaatada, taas oo keentay in laga ceeriyo askartii Faransiiska. ECOWAS oo markii hore loo aasaasay inuu yahay urur dhaqaale ayaana isu bedelay gobol ay saameyn ku leeyihiin awoodaha kan dibadda, gaar ahaan awoodaha reer galbeedka. Madaxweyne Tinubu, madaxweynaha ka taliya dalka Nigeria, waxa uu isku dayayaa ayaa la leeyahay in uu u muuqdo hogaamiye awood badan oo ka tirsan ururka ECOWAS si uu u muujiyo inuu yahay gobol dimuqraadiyadeed. Laakiin dhibaatooyinka maanta uu wajahayo dalkiisa sida lunsashada dhaqaalaha, falalka ay sameynayaan Boko Haram iyo hoos u dhaca qiimaha lacagta nairaha ee laga isticmaalo dalka Nigeria waxa ay ka dhigaysaa warkiisa mid ka dhan ah gobolka Saaxil oo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo laguna daboolo dhibaatooyinka gudaha ee ka taagan Nigeria. Xaqiiqadu waxa ay tahay baa la leeyahay in Nigeria ay tahay isha weerarka kooxaha hubeysan ee galbeedka Afrika ka dagaalama, kuwaas oo ku sii fidaya dalal badan oo ay ka mid yihiin Maali, Burkina Faso iyo weliba dalka Niger. Awoodda cusub ee ka soo baxday gobolka Saaxil waxa ay wadataa fariin cad oo ku saabsan mustaqbalka qaaradda Afrika. Maamulada Bamako, Ouagadougou iyo Namibia waxa ay muujiyeen inaysan aqbali doonin hababka gumeysiga Faransiiska ee markaasi uu ku maamulayo dhaqaalaha CFA Farankiga. Dib u dhiska ciidamada wadaniga ah waxa ay sameynayaan hannaan kale oo ka duwan kaas. Sida qoraalka ku xusan, Maali maanta waxa ay la dagaalamaysaa kooxaha hubeysan iyadoo aan ku tiirsanayn quwadaha ajnabiga ah ee reer galbeedka. Dadka ku sugan galbeedka Afrika waxay u muuqdaan kuwo taageero weyn u haya aragtida dowladaha Saaxil marka loo eego ururka ECOWAS, sababtoo ah ururka ECOWAS waxaa loo arkaa kuwo u adeega danaha Faransiiska iyo weliba danaha reer galbeedka, halka dowladaha Saaxil loo arko wadaniyiin difaacaya dhulkooda. Dagaalka maanta ka socda galbeedka Afrika ma ahan oo kaliya dagaal ka dhan ah kooxaha hubeysan ee waa dagaal ku dhisan madax bannaani lagu doonayo in markaasi looga xoroobo gumeysiga casriga ah. Haddii madaxweynaha dalka Nigeria iyo ururka ECOWAS ay sii wadaan u adeegida danaha ajnabiga ah iyaga oo ka fogaanaya xaqiiqada taariikheed, waxa ay halis ugu jiraan in dalalkoodu ay u gacan galaan dalalka reer galbeedka. Maamulada gobolka Saaxil waxa ay doorteen wadada miyir qabka, madax bannaanida dhabta ah iyo difaaca dhulka. Afrikana waxay u baahan tahay midnimo ku dhisan xaqiiqo taariikheed, xushmad wadaag ah iyo weliba iskaashi wadani ah si ay ugu guuleysato dhibaatooyinka amni iyo kuwa dhaqaale ee maanta haysta. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay channelka subscribe isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, waxaynu halkan ku soo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.